توكني وعد ويتوكني وعد ويتوكني وعد بالله وتوكسنا ورون وعد بالله وتيرسنا ورون bandhigii dabbo go'olalaha doorasho oo xisbiga Soomaaliya ka dhisan uu ku golo xilligan doorashada waa mid saasan horle u ah oo gudubka nidaamka ku dhisan aqoonta iyo cadaaladda iyo ka gudubka qabyaalada iyo jaleysiga waa mid si weyn u ragaadisay qaybo badan oo kamida bulshada Soomaalida oo ay qayb ka tahay Soomaaliland waxa habeenkii xalay ha munaasabad buuqran oo si weyn loo soo bilay gudahaargeysa ku soo bandhigay nuqulo kamida qoraalka buugkiisa siyaasadda ee uu ku golayo ololaha doorashada xisbiga cadaaladda ee Daniel Kowid oo kamida saddexda xisbi ee xilligan doorashada madaxtooyada ku hirdami doona dabeecad isla sanadkan boqolaal iyo boqolaal kamid ah taageerayaasha si weyn u taabacsan xisbigan iyo musharaxiintiisa ayaa iska soo buuxday fi hoolka uu rebanaa munaasabadda iyagoona si weyn u babinaya calanka muqadheer ee astaanta wax xisbiga cadaaladda ee Daniel Kowid hoggaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daniel Kowid qayb ka mid ah hoggaanka xisbiga musharax Axmed Ahweyne ku xigeen xisbiga iyo qoyaan xisbigan ku abtirsada oo qayb xal ka soo qaatay dhisidda iyo sidoo kale diyaarinta buugani ayaa halka dhamaantood ka soo xadray iyagoona si weyn ugu noocnoocsaday ahamiyadda gaar ahaaneed ee buugani u leeyahay Soomaaliland iyo nuqulada ku doogan oo ay tilmaameen inayeen kuwa si weyn shacbigu ay baahi ugu qabeen cadaaladda garsoorka waxbarashada tayeynta dhaqaalaha caafimaadka biyaha iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah waxay dhamaantood ahaayeen kuwa ku taxnaa isla buugani qayb ka mid ah qoyaankii soo diyaariyay isla buuga ayaa dhankooda barbilow halkaas ka jeediyay erayo kooban iyaguna tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan inay ku guuleystaan soo bandhigida buugan iyaguna shacabiga munaasabadda ka soo xadray si weyn u dhuganay dhawaaqay sidoo kale muqaal kala duwan oo isla goobta lagu soo bandhigay gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga cadaaladda ee Daniel Kowid injineer Axmed Xirsi iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi Abdinaasir Buuni ayaa dhankooda halkaasii si weyn ugu noocnoocsaday xisbihan waxay shacabiga xilligan u hayaan qofka dhalinyarada ee maanta 20 jirka ah uma baahna 40 jir markuu yahay inuu isweydiiyo war sidaynu uga baxnaa reer hebel iyo sidaynu uga baxnaa qol hebel haddaanu gobolka awda lahayna raalli iyo nusbaanu ka nahay taariikhda iyo tadxiyada uu sameeyay Faisal Cali Waraabe sababtoo ah awda maanta labada kale musharax madaxweyne ku xigeen ka yihiin shalayna way joogeen dalkana madaxweyne ku soo gaareen laakiin say intiba la inagu ictiraafay waayay laakiin maanta in labada la inagu ictiraafay inuu rajaynayna insha Allah ta'ala barafaysar Axmed Cabdi Muuse Abiyan musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen xisbiga Kowid ayaa dhankiisa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay isagoo dul istaagay qodobo wax ku oola oo xisbigoodu wax ka qaban doono hadii doorashada uu ku guuleysto ilaalinta tayada badeecada soo galaya wadanka maanta waxay noognahay wax walba wadankeena soo gala ama dawo ahaato ama cunto ahaato control ma leh arrintaas arrin shaqaynaysa maaha maal walba waxaad maqlaysaan dawooyin dhacay ama dawooyin fayga ayaa la cunaya qof qaadanaya antibiotic oo infection uu ku dhacay aan bogsanayn oo weligii qaadanaya waxay noognahay maal walba inaad maqlaysaan cunto hebla waa caag ama hilib caag ama bariis caag ama baasta caag soo gashay suuqa arrinta insha Allahu ta'ala anagu waxaan wadnaa barnaamij ah in uu jiro waxa loo yaqaan national lab adduunka meel walba uu ka jiraa national lab la dhigayo meel kasto laga soo galo wadanka cirka dhulka iyo badda injineer Faisal Cali Waraabe hoggaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daniel Kowid aana xilligan musharax madaxweyne ee xisbiga u diyaariyay in doorashada madaxtooyada uu ordo ayaa dhankiisa dul istaagay qodobo muhiim ah oo xilligan ka khaldamay xukuumadihii Soomaaliland soo maray isla markaana shacbigu baahi u qabaan oo rabo dhankiisa inuu saxo hadii uu ku guuleysto hoggaaminta talada dalka doorxul siyaasadeed iyo sidoo kale kaftan ayuu halkaasi ku ganay siyaasiyiinta kale ee saaxiibadiya ee xilligan doorashada kula loolamaya waxaan qabtay kulmiya qabtay nidaamkii waa burburay walaalayaal hadduu nidaamku burburo walaalayaal oo sharcigu socon waayo dalka uu degayaa anigu si aan nidaamku u hagaajino horta waa maleh dee anigu dhiilkii waan culay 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 oo dhiil cusub wax ku dhisayo dadkaasaan ka yareeya walaalayaal wadani muxuu keenay wasiiradii shanta sane wadankan xukumayay aan lahayn abadeshaan ee qaarkood ahayn dadka ugu awooda badan leh ee wixii xumaaday dalka aan ka saarin in lahayn abadeen mucaaradka ahayn ayaa intay ka soo jabeen kulmiyey yidhi xaggan baan nahay dib baan u dhalanayo wadan baan ka soo gelinaa daaqada daba dalka kama ogeysh marka weelkaasi ma cunno weelku sito ee hadhuubku sito ciro aanay hore ku jiray boogta aanay hore
إلهي ما هدي عوا عويني وحتين قد جين ما أنت مشرحين باتين قدوم يا الباتين ده التشكيل كان يذكرنا ما قالوا كوفا فا بيوايا مستقبل كينك الشقية والحاجة كوب بحسن إنسان ما أنت أقعد بقى كوب بحسن إنسان على ذيك مثلا كسر سارس اللحلي أيها يقول لغنى يا ودنو تجي يا وفي الدنيا لعك لا بقول بعهم دري ما وقتها بدي باشين بقول وجهي يا ودنا كقاعدة ما وقتها ودنا وراعي والله ما بقول يسوع اللي بنهدو يسوع اللي يا شالله حزبي قاعد على ديدري الكويت وكان أقول ده وين حزبي هذا كلا دقي سدور شدة كلها الله لما يا يهدي بودا قنجر يقلا بده بوجي كدوجن شعبي كنا كدورتان وحسوين إسبدل أقوي من دونا بشوين تسمعلي لان أدن كود إسبدل باهي وقبا أوفيسر محمد آدم فيسر بيفتي في عالم جسمعلي كيبل مقرر درجته.